gobolka mudug calaamad gaar uu leeyahay. Waa caloosha Soomaaliya wey, waa bartamihii. Hadday calooshu ku xanuunsanayso cuntada ma cuni kartid, hadday calooshu ku xanuunayso miyir ma lihid. Haddii aan meeshaas iyadaa wax laga qaban oo aan la daweynin, qofku nafaqadarru u dhimanaya, waa garan kartaa. Qof aan waxba cunaynin, nafaqadarru u dhimanaya. Soomaaliya nafaqadarru u dhimanaysa haddaanan gobolkan haddaan la nabadayn, iyadoo dalko dhan uu u baahan yahay. Haddaan mudug la nabadayn, nafaqadarradaas u dhimanaya waa shumaya, waana shumay hadda. Mar haddii aan ognahay marka inay muhiimaddaas uu leeyahay, waa in kulligay aanu istaagnaa inaan nabad ka dhigno oo aan hal gobol ka dhigno oo dadkiisu ay mid noqdaan. Kelmadaha aan rabo inaan idhaahdo dadkaan aan ugu soo talagalay waa sheegi doonaa, laakiin halda goobtaan kuma sheegahay. Haddii ilaahay raalli ka dhigo waa sheegi doonaa. Waxaan rajaynayaa markaan sheegno in Buuriye biyo loo kala baxay, inay xaaladdu caddaanayso, inay xaaladdu meel saarmi doonto haddii aan la yidhaahdo, oo aysan ka dhacaynin in mudug la kala qaybsanaado, in qolqolo loo fadhiyo, in muxuu ahaa inaysan dhacaynin. Haddii darashadii layga qaaday, haddii xilkii layga qaaday, muxuu ahaa layma casiline, meel ka weyn baa la ii wadaa. Ama haddaan joogaa markaas darajadu micno ay leedahay lama arke. Micno waxaa le qaymaha dadka iyo dalka dhexdiisa ku leedahay, iyo sida lagu yaqaan ayaa qaymo leh. Aniga hadda inaan gaalkayo imaado, mar horaa layga sugayay waa ogahay. Haddana ma imaan hawl baan waday. Hawshii markay iga dhammaatay, madaxweynaha Soomaaliya asaga ayaa yidhi waa tegaysaa gobolkii. Ayaamahan xoogaa sharqamaan maqlay, waa tegaysaa.